safar saacada qaatay wafdigan uu hogaaminayo bara saabka gobolka maroodi jeex mudane jaamac xaaji axmed iyo sidoo kale maayarka degmada sirlaxli waxay gaadheen deegaanka ina guuxa oo ku yaalla xadka u dhexeeya somaliland iyo sidoo kale dalka etoobiya waxay dhagax dhigeen kastamka iyo sidoo kale qaab dhismeedka deegaanka ina guuxa oo hoos yimaada degmada sirlaxli ee gobolka maroodi jeex tombalangareeyo tuladina guuxa oo ay maanta noqoto caasimada isu bedesho waxaa kalaan u mahadnaqayaa bare saabka gobolka maroodi jeex oo ah guddoomiye firfircoon oo mar kasta nagala soo howlgala howlgallada iyo shaqadan hayno haddaynu maanta leenahay aan kastamano dhagax dhiganno tuulooyinkiina aan tambalaan u samaysanno waa horumar waa calaamadaha sainska maxaan ku dhahdaa lagu garto horumarka lagu garto annagu ka wasaarad ahaan kolley waynu geed halkan dee dhagax dhig baynu joognaa geed dhigistiina waynu ku xogsiin doonaa laakiin waxaanu ku talagelaynaa insha allahu tacaala sidaan horeba ugu ballan qaadnay ka wasaarad ahaan insha allahu tacaala inaanu sanad walba gobol ahaan inaanu ku beero 1200 oo geed ayaa noo qorshaysan 1200 ee geed kolley maanta boqolkii u horreeyey idinkaa reer sirlaxley oo degmadii sirlaxley baa u yeelatay gaar ahaan waxaa u yeelatay maxaan ku dhahday degmada ina guuxa anigoo ku hadlaya afka ganacsatada waxaan cod dheer ku leeyahay dhammaan ganacsatada u dhashay degmada sirlaxley iyo somalilandba baaq dheer iyo qurbajoogaba waxaan leeyahay maanta waxaa garan kartaan qofka dhisma halkan kaga dhaco gurigiisu xagga uu jeysanayo iyo inta wajahadood uu leeyahay marka toombalaynku awel marna wuxuu ka qayb qaataa caasimadaynta iyo deegaanka caalamkana laba meelood un baa laga degaa waa xeeb amba waa xuduud marka waxay noqonaysaa meeshayna guuxaa meesha labaysa degmada wajaale oo waxay leedahay istaraatiijiyad dheer magaaladan waxay isku xidhaysaa ilaa iyo awaare ina guuxa awaare awaare dhagax buur iyo dig iyo danood iyo wixii ka sheeya aad baan ugu faraxsanahay munaasabadahan qiimaha badan ee isbarkan inaan idin kala soo qayb galo oo ugu horreeya dhagax dhigga kastamka ina guuxa toombalaynkii magaalada oo runtii aan aad iyo aada uga mahadnaqayo xildhibaanada iyo maayarku sida qiimaha badan ee u fuliyeen toombalaynkii magaalada ina guuxa dhirbeeristii oo iyaduna daba socota oo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu uu idiin sido 100 geed oo runtii iyaguna ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka mashaariicdani waxay qayb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee xukuumadda somalilan ee uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi uu inagu hogaaminayo ee loogu talagalay in lagu taabageliyo dhismayaasha qaranka toombalaynku wuxuu qayb laxaada ka yahay horumarka magaalooyinka haddii aanu dhulku qorsho lahayn dhismo lagama dhisi karo dhirna laguma beeri karo intaasi kadib wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee somalilan ayaa waxay 100 geed ku wareejiyeen maayarka degmada sirlaxley iyadoona dhirtaasi lagu beeri doono deegaankayna guuxa waxaana dhirbeeristaasi geedkii ugu horreeyey gacantiisa ku beeray bara saabka gobolka maroodi jeex mudane jaamac xaaji axmed runtii munaasabadan dhirbeerista ah aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo maayarka caasimadda iyo xildhibaanada oo iyaguna toombalaynkii magaalada iyo qorshihii diyaariyey dhirtu waxay ka qayb qaadanaysa dhirtu waxay leedahay manaafacaad aada u badan waxay ka mid a manaafacaadkeeda harba yeelataa oo aynu harsanayna marka geedkan iminka uu baxo bilicna wuu kusoo kordhinayaa maanta magaalada marka uu baxo waxaa kaloo laynoo sheegay geedkan murunguhu inuu ay ku jiraan dawooyin aada u fara badan marka waxaa loo baahan yahay inaad dhirtan ilaashataan oo tacab badan aad gelisaan sidii geedkani uu hana qaadi lahaa ugu talagalay in aanu dhulkii had iyo jeeraale ay gacantu ku dhacaysay dhirta laga garaacayay in aanu albalada wax ku celinno ka wasaarad ahaan annagoo uga dalnay geedkii go-ay wixii uu la go-ay geedkan waxa weeyaan innaguna haweynu ku qaadannaa isaguna haweyna siiya hawada aynu sisiinnaa waa mid daruuri ah oo haddii aynu kiisa weynana waa u dhimanaynaa haddii uu keeni waayana waa u dhimanaya marka waxaan ugu talagalay in uu bal taa ka qayb qaato oo geedkii go-ay wixii uu la go-ay uu kani celiyo soo celiyo intaasi kadib wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka maroodi jeex iyo sidoo kale maayarka degmada sirlaxley waxay soo gaadheen degmada sirlaxley iyagoona sidoo kale ugu dambayntii dhagax dhigay dhisme iskaa wax u qabsaa oo laga hirgeliyay gudaha degmada sirlaxley nasiib wanaag markii gonistaadkeena dib ula soo noqonana
wuxuu noqday boodhinkii ugu horeeyey ee la furo ayuu noqday marka taariikh weyn buu leeyahay boodhinkan waxaa ka faa'iideystoo wax ku dhigtay caruuraad badan xukuumaddu waxay siisaa miisaaniyad wanaagsan oo ay kaga qayb gashaa maxaan kuladaayo cuntadooda sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu xoojino boodhinka waxaanu samaynay oo aan jeclahay inaanu maanta halkan uga faa'iidsano warbaahinta oo aanu u fahamsiino dadka waxaa salaxay laga sameeyey golo la yidhahdo golaha horumarinta danaha guud waxaa ka wakiila maxaan kuladaa oo imikaynal jooga ismaaciil aadan dheere waxaan rajaynaynaa insha allahu bidillahi kariim golahaasi inay dadku ku soo hagaajin doonaan wixii tabarucaad ahe ay kaga qayb geliyaan mashruucan deyrka dhismihiisa waxaanu hadda diyaarnay 10,000 jaajuura iyo 300 oo sibir ayaanu diyaarnay 150 sibir ayaanu dowlad hoose ahaan diyaarnay waxaan rajaynaynaa in ay dadka kale salxa diyaargaroobi doonaan maalinta sabta ay u diyaargaroobi doonaan tabarucaadka ka qayb galaan xariir maxamed koosaar iyo ibraahim jokar telefishinka star gudaha degmada salax leye gobolka maroodi jeex